السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته صاحب الأقيمة بدن كسر وهذا ورقة يراه وتكذا ونيسان رايس تي في قلب هذا حساب بدن ورقة عن الكوس وكتبت ورانا وح كمدة مانشستر أياسين لما فلان أمريكا وقول لقاق كتصحيح أكو أدن حدق كوحدة نيوكاسل يونايتد ماكسيمانا عيران كان يقرب كوير كوحدة كبدا عنتا نيوكاسل يونايتد ياسوين أسو جيدان يا مضاحة سراء يونايتد كاكو أسيو وار كان عيران كان ويا هاي قرب دميها وقت كان حاضر كوكو هبون إن ويمادو استاديها أول ترابود يا كوحدة مانشستر يونايتد طبرا كوحدة كبدا عنتا مانشستر يونايتد إريك تن هاج يا لينكي سعاد أولاد أحسن قام عيارات كحدق يعني وحني وار كان اللاعب كان ومركون أحسن الله هاي ما شاء كوحدة كبدا عنتا مانشستر United da maadaama Erik ten Hag maalmihii ugu dambeeyay aad u baadi goobay ciyaartoy ka ciyaara qaybta weerarka waxay u arkaan xidigaani Maximan inuu yahay mid aad wanaagsan lagu soo dari kara shaxda kooxda kubada cagta ee Manchester United Manchester United ayaa soo bandhigtay ciyaarankooda cusub ee Casemiro kulan ciyaareedkii u dhaxay Manchester iyo Liverpool waxana hadda kooxda kubada cagta Manchester United ay isku diyaarin doontaa qorshaha ku aadan xidiga kooxda Newcastle United ee Maximan kooxda kubada cagta Arsenal ee ka dhisan horyaalka England ayaa dhankeeda waxay doonaysaa isku dayga ku aadan xidiga Sandro Tonali ee ka tirsan kooxda kubada cagta ee AC Milan halyeygan ka tirsan kooxda kubada cagta ee AC Milan ayaa loo arkaa mid ku wanaagsan inuu u soo dhaqaaqo garoonka Emirates tobara kooxda kubada cagta ee Arsenal ee Mikel Arteta oo dhawaanahan ba suuqa ku dhaxmeeraysanay ayaa fursad xoogan u arka in marka hore ay dooq koowaad ba ay suurtagal ka dhigaan oo ah xidiga kooxda kubada cagta Leicester City ay Telmanisa laakiin haddii ay ku guuldareysato waa ay gacanta ku soo dhigwayaan xidigaasi Telmanisa ayay suurtagal tahay in wajigooda marka ay u lixin doonaan dalabkan ku aadan xidiga Sandro Tonali ee ka tirsan kooxda kubada cagta ee AC Milano maadaama shakhsiyan ba Mikel Arteta uu aad u xiiseenayo in il gaar ah ay Arsenal u yeelan doonto dalabka xidiga kooxda AC Milan ee Sandro Tonali kooxda Barcelona ay ka dhisan horyaalka Spain ayaa ku qasban in ay marka ay sida ugu dhaqsiya badan aruuriyaan adduun dhan 17 milyan oo lacagta banka ee u dhiganta 20 milyan oo lacagta euroga si ay marka u xaqiijiyaan diiwaangelinta ciyaarankooda cusub ee Jules Koundé laacibkani oo dhawaan ku soo biiray kooxda kubada cagta Barcelona ee kasoo ambabaxay kooxdiisa hore ee Sevilla adduun dhan 2.42 ayuu markaa ugu soo dhaqaaqay istaadiyaha kooxda kubada cagta Barcelona Camp Nou asagoo markaa u soo saaray heshiis gaaraya muddo 5 sanadood ah laakiin Barcelona oo balmahan ba ku jahwareer sanad in xaalka ay dejiso ayaa waxay doonayaan ba inay sida ugu dhaqsiya badan ay markaa iib geeyaan qaar ka mid ah xidigahooda maadaama Barcelona ay ku qasban tahay maalmaha fudud ee ugu soo haya inay markaa diiwaangeliyaan adduun dhan 17 milyan si ay u xaqiijiyaan in ciyaarankooda cusub ee Jules Koundé uu noqdo mid markaa u ciyaari kara horyaalka liga hadalka Isbaanishka waxna soo baxaya warar kale ee ku aadan madaxweynaha kooxda kubada cagta Barcelona ayaa markaa sheegay dhankiisa inay markaa dardargelin doonaan qaar ka mid ah xidigaha ee suuqa la dhigay kuwaasi oo la filan karo koor suuq qaliibsiga inta uusan xirmin in markaa la iibin doono waana rajada ugu weyn ee Barcelona ay leedahay in aysan markaa ku fashilmin heshiiska ku aadan xidigaasi Jules Koundé oo ay ogsoon tahay kooxda Barcelona in ay ku garaaceen kooxda Chelsea ee ka dhisan horyaalka Premier League xilli kooxda kubada cagta Barcelona ay si fudud ay u heleen saxiida ku aadan Andres Christensen Frankizi Rovinia iyo Roberto Lewandowski laakiin kaliya waxay doonaysaa kooxda kubada cagta Barcelona in ay si rasmi ah u xaqiijiyaan diiwaangelinta ciyaarankooda Jules Koundé kooxda kubada cagta Chelsea ayaa markan doonaysa isku dayga ku aadan in ay mar kale gegida Stamford Bridge ay dib ugu soo celiyaan ciyaarankoodii hore ee Alvaro Morata warbaahinta reer Yurub qarkood ayaa dhan walba ka eegaya arinta ku aadan suurtagalnimada in Chelsea mar kale ay gacanta ku soo dhigi karaan xidigoodii hore ee Alvaro Morata Morata ayaa muddo waqti ku soo qaatay gegida Stamford Bridge ee kooxda kubada cagta ee Chelsea waxana xidigaani inta badan uu yahay laaciib aad ugu firfircoon qaybta weerarka laakiin kooxdiisa Atletico Madrid ee ka dhisan horyaalka liga hadalkaas Isbaanishka kaliya waxay doonaysaa in ciyaarankaasi ay ka sameeyaan dhaqaale aad u fara badan maadaama tobraha kooxda kubada cagta Chelsea Thomas Tuchel oo dhankiisa uu aad markaa u raadinayo in ay kooxda markaa ku soo guuleysato wariyanka kooxda kubada cagta Barcelona ee Aubameyang kaasi oo markaa heshiiskiisa markaa u dhaxeynaya 15 milyan ilaa 25 milyan oo lacagta banka ah tobraha kooxda kubada cagta Chelsea rajo wanaagsan ayuu ka leeyahay in Chelsea ay heli karto saxiixa ciyaarkaasi haddii ay ku guuldareystaan Aubameyang inay Chelsea la soo wareegto waa suurtagal inay markaa u dhaqaaqi doonaan dalabkan ku aaday in Alvaro Morata ay dib ugu soo celin doonaan gegida Stamford Bridge laakiin kooxda ka dhisan horyaalka Spain ee Atletico Madrid ayaa doonaysa in ciyaarkani ay ku iibin doonaan adduun dhan 60 milyan oo lacagta euroga
in ka yarna aysan kulmin kareena xidigan reer Spain ee Alvaro Morata. Madaxweyne ku xigeenka kooxda kubadda cagta Juventus ayaa markaa cadeynaya in kooxda Juventus ay rajo wanaagsan ba ka leedahay dalabka ku aadan xidiga Memphis Depay. Wariyankan u dhisha dalkaasi Holland ah ee ka tirsan kooxda Barcelona ayaa dhawaanahan ba hadalayntii soo aad ugu baahisa markii loo eego hoolka kooxda kubadda cagta. Waxaan ay u arkaan in laacibkani ay tahay fursad weyn haddii ay heli karto kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus. Xidigani ayaana markaa suuq xurta ugu soo biiray 12 bilood ka hor ah kooxda kubadda cagta Barca. Laakiin 28 jirkani ayaa markaa u muuqanaya mid isaga dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Maxaa yeelay Barca ayaa markaa heshay wariyahano ay ka mid yihiin Rafinha iyo Roberto Lewandowski, ayadoo sidoo kale ay haystaan Aubameyang oo la filayo in shaqsiyan bal iibin doono. Sidoo kale dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalka Premier League ayaa dhawaanahanba markaa il gaar ah ku haya dalabkan ee Memphis Depay, laakiin ciyaaranka ayaa isku qancinayay in markaa uu booskiisa uu difaacan doono. Barcelona ayaa markaa la aaminsan yahay inay lumin doonaan koor intuusan xirman suuq kale iibsiga, laakiin kooxda kubadda cagta Juventus oo maalmahanba ee raacda xoogan ugu jirtay fursadaha ku aadan ciyaartoy cusub ee lagu soo kordhiyay stadion kooxda kubadda cagta Juventus, kuwaasi oo ay markaa ka mid yihiin Melik oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Magze, xidiga lagu magacaabo Marko Arnautovic ee Bologna markaasna u ciyaaraya, Christian Pulisic oo markaa kooxda kubadda cagta Chelsea asna ka dhex muuqanaya. Dhammaan xidigahaasi waxay bartilmaameed u yihiin xagaagan kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Laakiin ninkani madaxweyne ku xigeenka kooxda kubadda cagta Juventus ee Pavel Nedved ayaana markaa xaqiijinaya in ay kooxda kubadda cagta ee Juventus muhiimadda koowaad ay siin doonto dalabkan isku dayga ah ee Memphis Depay. Kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Germany ayaa eeganaysa dalabyadii ugu dambeeyay ee markala ay soo laba kacleyeen kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League si ay markaa u helaan daayarka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee Bellingham. Haddaba arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa kadib markii dhowaan ay kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka dhisan horyaalka Isbaanishka ay caddeysay inay suurtagal ka dhigi doonaan riyada ku aadan in Bellingham ay markaa geeyaan qaybta qadka dhexe ee garoonka Santiago Bernabeu. Kadib markii kooxda kubadda cagta Real Madrid ay lumiyeen ciyaarankooda hore ee Casemiro ee markaa u dhaqaaqay Manchester United, laba arrimood ba aad bay u adkaan kartaa ayaa la leeyahay oo kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund waxay dhaqaale xoogan ka sameyn doontaa ciyaaryahankan oo qiimihiisa wuxuu gaari doonaa in ka badan 100 milyan sida warbaahinada qaarba ay tilmaamayaan. Haddaba kooxda kubadda cagta Real Madrid oo dhaqaale ahaan 70 milyan ka heshay iibka xidiga Casemiro waxay doonaysaa inay markaa isku dayga ku aadan 19 jirka qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ee Bellingham inuu ku iman doono magaalada Madrid, halka kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League oo wali indhaindhaaniga dooqa ku aadan xidigaasi Bellingham, sida Manchester United, Liverpool iyo Chelsea ee ayana markaa doonayaan rigaal culin xoogan ay sameeyaan si ay markaa aysan kaga guuleysanin kooxda kubadda cagta Real Madrid oo cadeynaysa inay mudnaanta kuwad ay markaa siin doonto. Balse Liverpool, Manchester United, Chelsea ilaa iyo hadda maysan soo bandhigin qorshaha ugu dambeeya, kaliya waxay doonayaanba in ay aamusiyaan hadal walba ay ka soo yeero madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez dhawaaqa ku aadan Bellingham, taa oo ay doonayaan ciyaarankan inay dib ugu soo celiyaan horyaalka Premier League haddeeba suurtagal noqon karto in ciyaaranka uu ka soo dhaqaaqiyo horyaalka dalkaasi Germany. Ciyaaranka khadka dhexe kooxda kubadda cagta Manchester United ee Bruno Fernandes ayaa yiri xaqiiqdii kuma farxi doono haddii Cristiano Ronaldo uu ka dhaqaaqo istaadiyaha kooxda Manchester United. Arrintan ayaa waxa uu ka dhawaajiyay kadib markii ay Manchester United 2-1 ay kaga adkaatay Liverpool kulankii adkaa ee horyaalka Premier League. Sheekadan wax weyn bay iska bedeshay iyadoo inta badan warbaahinada qaarkood ba ay qorayeen in qilaaf xoogan uu dhexdooda uu ka taagan yahay Bruno Fernandes iyo Cristiano Ronaldo. Labada ciyaaryahan waa isku dal, laakiin Bruno Fernandes waxa uu leeyahay, anigu waxaan ka mid ahay shakhsiyaadka ku faraxsan in Ronaldo uu ku sii sugnaado kooxda kubadda cagta Manchester United, inkastoo wax walba ay dhici karaan ka hor intuusan xirman suuqa kale iibsiga. Laakiin Bruno Fernandes ayaa aaminsan in Cristiano Ronaldo uu wanaagsan yahay kooxda kubadda cagta Manchester United, maxaa yeelay waa laacib xifradiisu aad u sareysa, waana xiddig ku dayasho mudan. Waxaan la jeclaan lahaa in markaa uu beddelo hadafkiisa ah inuu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Manchester United. United waa United, sidaasi waxa yiri Bruno Fernandes. Haddii aan ka qayb qaadanayno Champions League iyo haddii aan ciyaarayno Europa League, waa isku mid. Manchester waxaa laga doonayaa oo keliya inay guulo u horseedo taageerayaashana ay ka farxiyaan mar walba, sidaasi waxa yiri Bruno Fernandes. Laacibkani ayaa dhawaanahanba waxaa iska diiday kulbaha 9 kooxood ee ka dhisan tartamada qaarada Yurub oo loo soo bandhigay 37 sano jirkani ayaana markaa
ciyaarta qaybtii dambe ee ka soo muuqday Manchester United oo 2-1 ay Liverpool markay ku garaaceen laakiin Bruno ayaa yiri mar walba waxaan rajaynayaa in uu hadafkiisa bedeli doono Cristiano Ronaldo kama bixista stadiyaha Old Trafford dhinaca kalena kooxda kubada cagta ee Chelsea ayaa markaa doonaysa suurtagalnimo ku aadan uu dhaqaaqista ciyaaranka kooxda AC Milan ee Rafaelio ciyaarankan ee Rafaelio ayaa si weyn kaga dhex muuqanaya horyaalka sirada dalkaas Italiyaaniga xidigan ee Rafaelio ayuu calankiisa ka babanaya horyaalka sirada wadankaas Italiyaaniga dhawaanahan buu waxa la sheegay in ay aad u xiiseenayaan qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka wadankaas Ingiriiska waxa ka mid ah sida Chelsea Liverpool oo sidoo kale la aaminsan yahay iyo kooxda kubadda cagta Newcastle United laakiin laacibkan ee Rafaelio ee ka tirsan kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa markaa heshiis ahaan kula jooga kooxda kubadda cagta ee Milan tan iyo bisha Juun ee sanadka 2024 qaar ka mid ah warbaahinta dalka Talyaaniga ayaa markaa sheegaya in maamulka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay mudanta kubad ay siin doonaan suurtagalnimada ka hor intuusan xirmaan suuqa leebsiga maadaama tobaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel uu markaa rajo wanaagsan uu ka leeyahay laacibkani inuu markaa ku soo biiriyo garoonkiisa Stamford Bridge kooxda kubadda cagta AC Milan oo ciyaarankan uu ka tirsan yahay Rafaelio ayaa markaa ayna qorsheynaysa in xidigan ay gacan bir ay ku sii hayn doonaan ugu dambeyntiina tobaraha kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ee Massimiliano Allegri ayaa ammaan kala dulacay qaab ciyaareedkii mucjisada ahaa uu soo bandhigay xidigiisa Andrea Rabiot laacibkan ayaana si weyn kaga dhex muuqanaya kulankii ay Juventus iyo kooxda kubadda cagta Sampdoria ay Ebri Ebri wada galeen taasi oo markaa ciyaarankan uu muuqanayay mid garoonka dhan walba markaa ka dhex muuqday xidigan Andrea Rabiot Rabiot ayaa dhawaan iska diiday uu dhaqaaqista stadiyaha kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Old Trafford todobaadkii uu ka soo gudubnay waxana Massimiliano Allegri uu sheegayaa in ciyaarankan markaa uu ismuujinayo taasi oo muuqanaysa in waqtiga kan xaadirka Juventus ay salluman karin dalabka ku aadan xidigan Andre Rabiot xitaa koox walba ee ka dhisan tartamada qaarada Yurub uma fasixi doona ayaa laga soo xigtay Massimiliano Allegri waxa uu tilmaamayaa in Andre Rabiot uu yahay laacib aad ugu dhex meereysanaya qaybta qadka dhexe waa sidoo kale xidigu wuxuu aad u caabiyaa qaybta ciyaartooda weerarka ka ciyaaraya kooxda kubadda cagta Juventus runtii aad baan ugu qancay qaab ciyaareedka horumarka leh uu markaa uu sameynayo laacibkani Andre Rabiot taasina waa mid ah keeni karta in Juventus aysan markaa luminin xidgan Andre Rabiot sidaasi waxaa laga soo xiganayaa Massimiliano Allegri guud ahaan daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa wararka ciyaaraha waad ka daawanayseen Rise TV tan iyo wararkani wararka xiga intaas aynu ku kulmi doono saaxiibkeena Maxamed Ibrahim Biibaad inuu ku dhaafayo sidaa iyo nabad gelyo.